iyadoo muddo kooban ay ka dhiman tahay xilligii lagu balansanaa in la qabto doorashada madaxtinimada dalka ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ku soo qulqulaya musharaxiin aad u fara badan kuwaas oo doonaya inay ka qayb galaan ololaha doorashada oo la filayo in dhawaan ay ka bilowdaan gudaha magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Xaaji Cabdulle waa gudoomiyaha ururka Somali Team for Reality wuxuuna shaaciyay inuu yahay musharax u taagan ka qaybgalka doorashada madaxtinimada dalka waxaana musharaxan oo maanta uu soo gaaray magaalada Muqdisho uu sidoo kale sheegay in haddii uu ku guuleysto hadafkiisa siyaasadeed uu ku shaqeyn doono cadaalad iyo waliba sinaan. aad baan ugu faraxsanahay inaan soo gaaro caasimadda dalka Soomaaliya Muqdisho ujeedooyinkan oo imidna waxaan u maleeynaa qaarkiin fahamsantihiin أنا وحنا قدوميها Somali Team for Reality وحنا سو قاري هلكن أنا كقرب قالوا الله الدورشين كصوص على مدحتنا Soomaaliya سيان سدي وانجيل لهن أنا شاعر لهن أنا هاي مدحته وتاجن حلك مدحونا Soomaaliya سببها يقولوا لي مشرحنا ماذا دلك Soomaaliya مدهاتن لبعض سنة بواحد كتير خلاف سياسيات وآدي الراجي خلاف كسياسيات والراجي درتيس بنوك اللي في إن النبو يستغنوا سيا وسار خلاف كاس خلاف كسياسات ده ولا ربين لجسار Soomaaliya إن هل الرمبا لجسار كرا الرنكاية بارمنا Soomaaliya هدي أن كقوليستو حلك مدحونا Soomaaliya إن كله حلقة وحوي أرنتاسي عدالة السنانتا. sidoo kale Maxamed Axmed Cali oo gudoomiyaha xisbi la magac baxay UDIS oo isna Muqdisho soo gaaray ayaa shir jiraayid oo ku qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay hamigiisa siyaasadeed. bismillahir rahmaanir rahiim magacaygu waxa la yiraahdaa Maxamed Axmed Cali ma ahi musharax cusub waxa la wada socotaa inaan tartankii 2009 aan ku jiray Djibouti haddana aan u soo noqdo wadankayga diyaarna u ahay inaan ka qayb qaato isbedelkan soo socdo anoo mar walba ku hadlay magaca ururka UDIS ee dhalinyarada isbeddelka Soomaaliyeed waxaan idin sheegayaa maanta in aad lagu soo dhaweeyay airportka Muqdisho waxaan idin ballan qaadayaa insha Allah mustaqbalka wadanka waxaad la socotaan inuu dhalinyaro yahay dhalinyarada waxaan u sheegaynaa inay leadershipkan insha Allah aan ka qayb galno isbedel weyn aan la nimaadno marka waxaan ballan qaadaynaa wadankeena wuxuu ka bedelno insha Allah oo aan gaarno horumarka ummadda adduunka maanta ay gaartay waxaan diyaar u ahay micnaha inaan leadershipkaas aan ka qayb qaato insha Allah gudoomiyaha xisbiga dadka ahna musharaxa u taagan xilka madaxtinimada ee dalka Soomaaliya Professor Saciid Ciise Maxamuud oo isna dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib markii uu safar ku tagay qaybo kamid ah gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa isna hadal uu siiyay warbaahinta waxa uu baaq ugu diray madax dhaqameedka Soomaalida ee uu shirku uga socdo gudaha magaalada Muqdisho. waxaan jecelahay waayaha sidaas la socotaan waxa dood badan ay ka taagan tahay arrimaha dastuurka ay ka taagan tahay sida la ogaay ee hore looga wada hadlay waxa masiirka ummadda Soomaaliyeed ama had madax banaanida ummadda Soomaaliyeed ama dawladnimada ummadda Soomaaliyeed waxa gacanta loo geliyay dadka odayaasha gacanta loo geliyay waxaana muhiim ah in dawlad markay soo socoto aan rajeynayno in dad cadaalad ku soo baxaan waxa laga maarmaana in hesho dastuur la'aan dawlad ma dhismi karto marka waxaan aaminsanahay in dastuurku wax badan ay ka khaldan yihiin waxaan aaminsanahay in wax la saxo mas'uuliyiinta dawladda maadaama ay u xil saarteen dadka odayaasha inay maartay maxaa wax la yiraahdo arrimaha dastuurka ah ay sameeyaan waa in la dhageysto yaalana dawladda kamal gaarka iyo UN-ka labadaba waa in odayaashii shaqo loo xil saaray arrintan laga dhageysto waxay soo xirsheen mideeda kaleeto odayaasha maadaama lagu soo xulay laba qodob inay sameeyaan ayaguna ay raali ka ahaayeen markii ay macnaha la soo xulayay oo ah inay sameeyaan maxaa wax la yiraahdo ergadii dastuurka asixiyay iyo inay soo xulaan baarlamaankii mustaqbalka inay soo xulaan labadaas oday maadaama odayaasha loo xushay waa in ayaga naftigoodu ay ku ekaadaan waxyaabo loo xushay ama loo igmaday in wax ka qabtaan waxaan u soo jeedinayaa odayaasha dadaal badan ay sameeyeen waxyaabaha ay arkeen waa inay ka soo jeediyaan tala soo jeedin ay xaq u leeyihiin magaalada Muqdisho oo lagu wado inay marti geliso shirarka ansixinta dastuurka iyo doorashada madaxtinimada dalka ayaa maalmaha dambe waxa ku soo qulqulaya musharaxiin aad u fara badan iyo mas'uuliyiin kale oo doonaya inay goobjoog u ahaadaan qaabka
qaabka ay wax u socdaan. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.